maliyad shaqo ayaa loo qabtay. Waa muddo ugu dheereed oo aan isleeyahay dul gudaheed ayaa baarlamaanku runtii shaqo Christensen ama joogto ah uu qabtay. Baarlamaanka iyo gudoonkana uga mahad celinayaa mar labaad. Waxaan rabaa inaan gudagalo mashruucan aan maanta isugu nimid oo ah maqaamka matalada gobolka Banaadir. Runtii waxaan isleeyahay gobolka Banaadir wuxuu mudan yahay inuu helo matalaad maadaama ay ku nool yihiin shacab gaaraya 3,000 iyo in ka badan. Waxaan isleeyahay aragtida maxaa la yidhahdaa matalaada waa wax runtii qof kasta oo Soomaaliya uu xaq u leeyahay inuu helo matalaad. Mana dhici karto in shacabka qaarna helo matalaad qaarna uu waayo matalaad uu waayo. Runtii waxaan dhici karin waayo. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay dhegaystaan fikirka xildhibaanka. Runtii Alla ixtiraamo. Waxaan rabaa inaan waxa dul istaago barnaamijka qodobka 72 ee dastuurka oo sheegaya qaabka muxuu ahaaye maqaamka qaabka loo qaybsaday aqalka sare. Runtii waxaan dhihi karaa sidii loogu talagalay ama sharcigu ahaa ama sidii sharciga ahaay looma qaybin looma dul istaagin mana uusan shaqaynin. Ma dhici karto marka in la yidhaahdo dastuurku intaana waa ogol yahay intaana ma ogola. Runtii waxaan dhici karin waaye. Waxaan leeyahay qodobkaasi waa jaban yahay, already waa jaban yahay. Maadaama uu jaban yahay wax mancilaha ma jiraan in muxuu ahaayey gobolka Banaadir matalaadiisa in lagu daro halkaa wax mancin karaa ma jiraan. Waxaan leeyahay gudoomiye iyo muxuu ahaayey baarlamaanka federaalka adinkoo mahadsan gobolka Banaadir wuxuu mudan yahay 13 xubnood iyo in ka badan in la siiyo matalaad loo siiyo. Sababta ay tahay marka la fiiriyo calculation lagu sameeyo shacabka Soomaaliyeed oo gaaraya 12 milyan iyo in ka badan waxaad dhihi karaa haddii calculationka lagu sameeyo wuxuu xaq u yeelanayaa 17.5 inuu helo oo matalaad helo 5 waa laska deeraya laakiin 13 xaq u yeelanayaa la dhihi karaa 14 ma dhahayo. Sidaas daraaddeed madal gudoomiye maadaama qodobka dastuurka ah oo 72 uusan dhaqan gelinin oo maaragtay runtii qaab siyaasadeed lagu xaliyey waxaan leeyahay qaab siyaasadeed gobolka Banaadir ha lagu xaliyo gudoomiyaasha baarlamaankuna ha ansixiyeen qodobka isaga ah in maaragtay matalaada gobolka Banaadir ay maaragtay ogolaadaan. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxay ka soo kabatay meel runtii aada u fog waxay ku socotaa geedi socday u socotaa yaan laysu fiirinay muxuu ahaayey israaxdii hoose laga soo gudbay aan la fiirinin hore socdaa loo baahan yahay maqaamka gobolka Banaadirna waa mudan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.